safiirka dowladda talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Fucci ayaa wasaaradda warfaafinta qaranka waxa uu la qaybsaday taxsida tiraayada leh ee geeridii ku timid Allaha u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicaziis Maxamed Guuleed kaasi oo 20-ka bishii uu kasoo gudubnay ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Senator Cusmaan Abuukar Dube oo ay weheliyaan agaasimaha guud agaasimo waaxidyada qaarkood ayaa guddoomay dhambaalka taxsida ah ee uga timid Jamhuuriyadda Talyaaniga. Warbaahinta qaranka oo markuu hadli jiray afafka Soomaaliga iyo Talyaaniga ayaa waxaa tiirarka u taagay dowladda Talyaaniga sanadkii 1911 sagaal sano ka hor inta dhul Soomaaliyeed xor noqon. 6 Oktoobar ee sanadkan heshiis rasmi ah oo ay ku kala saxiixdeen Muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyay in warbaahinta qaranka lagu kordhinayo luqadda Talyaaniga oo horay uga bixi jirtay warbaahinta labada dowladood oo uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer iyo wax wada qabsi ayaa iska kaashinaya horumarinta codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu majaraha u hayay Allaha u naxariistay Cabdicaziis Maxamuud Guuleed Afrika. Danjire Alberto Fucci ayaa xusay in dowladda Talyaaniga ay wax weyn uga dhigan tahay in mar kale luuqadda Talyaaniga ay ka baxdo warbaahinta qaranka. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.